waxaan jeclaystay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay siidaynteyda. Inta cadaaladda jecel, inta horumarka jecel, inta sinaanta jecel, si gaar ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani heer qaran iyo heer gobol labadaba, guddoomiyaha xisbiga, murashaxa madaxweynaha, madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo xarigayga aad ugu xumaaday, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, guddoomiyaha xisbiga ee golaha dhexe Cismaan Afkaab, xogayaha xisbi qorsheynta heer qaran Muse Raabi, guddoomiyaha xisbiga gobolka Togdheer, xogayaha sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, xubin ka mid a golaha dhexe xisbiga Sakariyasi Xardiid, iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiintii igu soo booqday xabsiga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee ugu qayb qaateen siidaynteyda. Waxaan ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Burco muddo ka badan 2 week. Waxaa laysoo qabtay 14-kii bisha, waxaanan xidhnaa ilaa iyo 25-kii bisha. Ma jirin waaran laygu qabtay oo laygu xidhay, keliya waxaa lay sheegay in laygu qabtay amar ka yimi xagga sare. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan, si gaar ah taliyaha saldhigga dhexe, taliya Khadar, si qurux badan buu ila dhaqmay, iyo dhammaan ciidamada booliiska. Ma jirto maxkamad lay horgeeyey. 14 cishe iyo wax ka badan baan iska xidhnaa. Waxaa jira dad fara badan oo u xidhan xarig siyaasadeed. Xarigga siyaasaddu wuu ka duwan yahay xarkaha kale iyo kiisaska kale. Somaliland waa waddan dimuqraadiya oo aduweynuhu fokaska ku hayo la arkayo. Haddii uu sidan usii barto tacadiga siyaasadda iyo xarigga siyaasaddu, waxay keenaysaa Somaliland inay gasho godoon siyaasadeed oo aduweynaha intiisa kale ay ka gasho. Beesha caalamka, international community iyo hay-adaha waxay si gaar ah u dabagelayaan inta u xidhan arrimaha siyaasadda. Waxaan xasuustaa saxafiga caanka ah ee Faisal Qaasim oo xilli aan joogay Khartuum booqasho ku yimi, wuxuu baadhay dhammaan dadka u xidhan arrimaha siyaasadda. Markaas buu xabsiyada baadhay, wuxuu soo waayay cid xidhan arrimo siyaasadeed. Markaas bay Suudaan noqotay waddamada ka caagan waxaweye xarigga siyaasadda iyo waddan dhiirigeliya dimuqraadiyadda. Xarigga siyaasadda oo sii barta wuxuu caqabad ku yahay hanaan socodka habsamida dimuqraadiyadda Somaliland iyo geed socodka. Waa waxaa wasaaraddeena arrimaha dibadda godoon ka dhigay. Aad iyo aad baan uga soo jeedinaya dowladdu inay waxyaabaha ka waantoodo, aadna waad mahadsantihiin. Arrinta layaab kale waxay ahayd inaan waayo cid dhibanaba iga ahayo cidiga dhiban. Qof baa qof iska xidhaya oo meel ugu xidhnaanaya, waa wax aad u tacadiya, taasna waxay naga saari doonaa mustaqbalka inshaa Allah. Keliya taliyuhu wuxuu ii sheegay in amar hargeysa kaga yimi maxkamadda. Wax allaale wax lay sheegay waaran laygu xidhay, cid la xidhay midna aniga liiba sheegin. Markaas keliya waxaan u fahmay dabcan siidaynteyda jooyin fara badan baa fududeeyey. Dee kolley kiis cad oo laygu hayo keenaya inaan sii xidhnaadaana muu jirin. Taas baa keentay in runtii siidaynteedu ay fududaato. Cid kastoo ka qayb qaatana aad baan ugu mahadnaqayaa.